Weynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ku kulmay Sheikh Shariif Sheikh Axmed, Xasan Sheikh Maxamuud, Cali Mahdi Maxamed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomaan sanadka soo socda. Inta uu kulanka socday ayaa la isla meel dhigay in doorashada dalka aan dib loo dhigin waqtigeeda, isla markaana wadahadal laga galo nooca doorasho ee dhici doonta. Shirka ka dhici doona magaalada Dhuusa Mareeb 15-ka bishan ayaa arrinta ugu weyn ee loogu qaadaa dhigi doona ay tahay nooca doorasho ee la qaadan doono, waxaana shirkaas ka qaybgalaya, sida hore loo sheegay, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, guddoonnada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka dhisan, saamilayda siyaasadeed ee dalka, iyo ururada bulshada rayidka. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa xilka ka qaaday xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaas oo 5 maalmood ka hor xilkaasi u magacaabay. Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Kadib markii codka kalsoonida ay kala laabteen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeere isla markaana wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, kusime loogu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa durbadiiba xilkii laga qaaday xogayihii joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed Cabdi, kadib barqad oo soo saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Xilkaasi ayaa si kubelgaara loogu magacaabay Cabdisaaq Xuseen Aadan oo hore u soo noqday agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya muddada ay ka talinayso dowladdan dalka. War qoraala oo goor dambe oo maanta ka soo baxay sii hayaha xilka ra'iisul wasaarnimo Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxaa xilka looga qaaday Cabdisaaq Xuseen Aadan oo maalmo ka hor xilkaasi loo magacaabay islamarkaana la wareegay shaqada, waxaana la magacaabay Cabdisaaq Mucaawiye Sheekh Ibraahim. Muddo 7 gudaheed ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha isku bedeleen 3 xogeye. Arrintan ayaa dad badan ay la yaabeen. Siyaasi Soomaaliyeed ayaa goor hore waxa ay dhaliyeen qaabka codka kalsoonida lagala laabtay xukuumadda oo hogaaminayay Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Xasan Cali Qeyre ayaa isna mar uu hadlay waxa uu sheegay in xilka ra'iisul wasaarnimo isagu iska casilay, hase yeeshee taa beddelkeeda wixii ka dhacay golaha shacabka uu ku tilmaamay sharci darro. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafda Garen ayaa Muqdisho u yimid wax ka qabashada dhibaatada bubiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa mar kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha qaabilsan gargaarka iyo dowladda federaalka inay ka qayb qaataan sidii wax loogu qaban lahaa dadka uu saameeyey fatahada wabiga Shabeelle. Madaxweyne Lafta Garen ayaa shaaciyey in maalmaha soo aadan ay ka dilaaci karaan deegaanada iyo degmooyinka uu saameeyey fatahada wabiga Shabeelle cuduro, kuwaasoo sii murjinaya xaaladda imikadan sida ay tahay, islamarkaana dhowaan uu tagi doono dhammaan deegaanada fatahadu ay saameeyeen. Saa la socoteenba muddadan wabiga Shabeelle ayaa fatahaad waday deegaano badan oo Shabeellada hoose ah ayaa ku fatahay, oo dad badan barakac ku sameeyey, dhibaato badanna sameeyey. Afgooye ilaa iyo laga gaaro Qoryooley inta u dhaxaysa intaba, xitaa Walaweyn hataa gaaray inaan deegaanadaasoo dhanna soo booqanno, dareenka dadka iyo baahiyaha jira in aan la qaybsanno, aan ogaano sida ay dadkaas ay wax u gaareen. Waxaan runaa marka sidii hore baan ugu baaqnay mar labaad inaan baaq kale ku celinno, maadaama ay sii socoto oysan joogsanaynin dadkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaatadaas baaxadda weyn ay gaartay. Nin kasta oo Soomaali ah oo haysto inuu u gurmado dadkaas biyaha ku dhex jira, biyaha laga soo dhex saaro, dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaan. Nin gurigiisa ka soo barakacay oo biyo ay ugu galeen, waxaa taasoo dhan ka sii daran. Biyahaas markii xal loo helo ama ay noqdaan dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada, arrimo caafimaad gargaarka caafimaadka ka sii daran, oo waxaa suurtagala inay shuban biyood uu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato, ayadaasoo dhan gurmad u baahan. Safarkaanaga safarkaas shaqo ahaa, waana joogi doonaa insha allahu isbuucan hadduu ilaahay yiraaho. Madaxda dowladdana wada tashiyo oo arrimaha federaalka ayaan kala samayn doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa kala hore dadka u saameeyey fatahada wabiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ugu deeqday lacag gaaraysa $500,000, walow lacagtaasi qaybo ka mid ah oo gargaar lagu iibiyey la musuqmaasuqay, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ururada qareenada Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay meelmarinta golaha wasiirada ee golaha adeeg garsoorka dalka.
عبد الستار حاج علي أيا فافهمت وركن إنه هيا داهر محمد علي حقيها أورك قرينة الصوماليين والله اللي ورباهنت أيا وحو الشرع دركو تلمامي شانت حبنو دي قدق أذيق قرصور كو أي ميل مريين قلها وزيرة دي حكومة الصومالية صدن كي بشن waxaa uu sheegay in sida dastuurka dalka uu dhigayo laba kamida gudiga adeega garsoorka ay soo magacaabayaan ururada qareenada Soomaaliyeed halka saddexda kalena dawladdu ay magacaabayso sidaas darteedna uu sharci darro u yahay maadaama shantii xubnoodba dawladdu ay magacaawday sida uu hadalka u dhigay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ee ku beegnaa 30kii bishii luulyo 2020ka waxaa lagu ansixiyay shan xubnood oo la sheegay inay kamid noqon doonaan xubnaha ku imaanayo magacaabista ee golaha adeeg garsoorka ururka qareenada Soomaaliyeed wuxuu cadeynayaa in shanta xubnood ay magacaabeen golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayna ka tirsaneyn ururka qareenada Soomaaliyeed iyo ururada qareenada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena aysan ka mid ahayn qareenada ku qoran diiwaanka qareenada ee albo sidaas darteed habraaca magacaabista ee shanta xubnood oo noqonaayo mid baalmarsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga dhisidda golaha adeeg garsoorka maadaama aysan uusan ku jirin hal xubin oo ka tirsan ururka qareenada Soomaaliyeed iyo ururada qareenada dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, Daahir Maxamed Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dacwad ku aadan arrintan ay u gudbinayaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay wax uga qabtaan. Ururka qareenada Soomaaliyeed asigoo gudanaya waajibaad ku xusan dastuurka lana tashanayo ururada qareenada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka wuxuu u gudbin doonaa gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada xubnood ee ka imaanaysa qareenada si waafaqsan dastuurka iyo sharciga golaha adeega garsoorka. Tan iyo markii golaha wasiirada ay meel mariyeen gudiga adeega garsoorka ayaa waxaa jiray siyaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka oo ka soo horjeestay arrintaasi waxayna sheegeen in xukuumad kalsoonida lagala laabtay aysan meel marin karin hay-ad weyn oo dastuuri ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay shuruudaha laga doonayo dadka imaanaya dalka iyo kuwa ka baxaya xilli maalin kadib lagu wado in la furo duulimaadada caalamiga ah sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Saciid Axmed. Kadib muddo ka badan 3 bilood oo xirnaa duulimaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalku waxa ay sheegtay in hadda dib loo furayo duulimaadada caalamiga ah ee dalka. 3 bishan Agoosto ayay dowladdu sheegtay in dib ay u bilaabanayaan duulimaadadaasi iyada oo uga digtay dadka safraya ee dalka imaanaya iyo kuwa ka baxaya intaba inay raacaan habraacyada muujinaya ka hortagga cudurka coronavirus oo dunida saameyn badan weli ku haya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in 3 bishan ay duulimaadyada caalamiga ah dib u bilaabanayaan isaga oo sheegay in markii hore la tijaabiyey duulimaadyada gudaha isla markaana lagu guuleystay in la xakameeyo cudurka coronavirus. Bisha 3-deeda ayaan furaynaa duulimaadyadii caalamiga ahaa oo muddo dheer xirnaa. Waxaan dejinay habraac cusub oo loo shaqeeyo airportka diyaaradaha sidii looga taxadari lahaa in cudurkaasi uu ama sii faafo ama dib wadanka uu soo laabto. Alxamdulillah, hadda xaaladu way wanaagsan tahay. Diyaaraduhu waxaan u sameynay habraac cusub, qofka raacayo, qof kasta oo raacayo inuu raaco wasaaradda caafimaadka fariimaheedii wixii ay soo direen, mask in la xirto, gloves la gashto, distancing, social distancing inta la sameyn karo dhan in la sameeyo hadii Ilaahay ka raali noqdo. Airportka gudihiisa 2-2 meter ayaa la kala fogaanayaa, immigrationka sidoo kale, meel kasta sidoo kale. Marka dadaallo cusub oo tiro badan ayaan sameynay, habraac cusub muddoona socday aan ku tijaabinay diyaaradaha loqalka ah. Alhamdulillah, marka waxaan aragnay localkii inuu si fiican u shaqeynayo, habraaceena haddana internationalka ayaan u gudbaynaa. Marka diyaaradihii hore wadanka u imaan jiray dhammaantood way u furan yihiin, waa la imaan karaya. Dhinaca kale, wasiir Omar waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee dalka imaanaya iyo kuwa ka baxaya iyo sidoo kale dadka ajaanibta ah in looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan cudurkan coronavirus, isaga oo sidoo kale ugu baaqay inay raacaan habraacyada u dhigsan dadka ka baxaya garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho. Fariimaha wacyigelinta ee dad badanna way qaataan, dad aan qaadan lagu jiraa,
kaliya inaga waxaan leenahay cudurku wuu jiraa, waa cudur halis ah, waa wax xun ah, wax beenbeena maaha. Waxaa loo baahan yahay taxadarka in aad loo badiyo, especially dadka diyaaradaha raacay kuwa internationalka u safrayo. Waqti dheer ayaa lagu jiraya, waa space kooban weeyaan. Waxaa la wixii la samayn kara si cudurka looga hortago waa la sameynaya maskiga inuu qofku u xirnaado ilaa iyo inta safarkiisa uu ka dhamaanayo, oo kale taxadar dheeri ana uu raaco oo uu sameeyo. Baan fariintaas ayaan u faraynaa, laakiin cudurka runtii wuu jiraa, waana cudur halis ah. Innaga qof kasta oo waddanka dibaddiisa naga aaday ama nooga imaanayo waxaa looga baahan yahay in uu soo sameeyo, iska soo baaro cudurka coronavirus COVID-19 oo 72 saacadood ka hor inta uusan safarkiisa soo gelin shahaado ah uu wato. Marka dadaalkeena ayay ka mid tahay waxyaabaha uga hortageen aad ilaahay saqaal noqdo. Tan iyo bishii December ee sanadkii 2019 cudurka coronavirus oo dunida ku faafay ayaa saameyn ku yeeshay isku socodkii dunida, waxaana dalal badan oo caalamka ay hakiyeen duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalalkooda uga imaanayay dalalka kale ee dunida. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd dalalkaasi joojiyey duulimaadyada caalamiga ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in suka talagal ah uu ugu tumanayo dastuurka dalka. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. Xasan Cabdi Ismaaciil Xasiyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu la hadlay radio kulmi ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si ku talagal ah ugu tumanayo shuruucda dalka, isla markaana ku sumad uu ka dhigay ra'iisul wasaare ku xogeenkii isagoo uu joogo ra'iisul wasaaraha kalsoonida laga laabtay inta uu bedelayo ra'iisul wasaaraha cusub ee la soo magacaabi doono. Xukuumad haddee dhacdo sida dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu qabo iyo hor hoosaadka baarlamaankaba, xukuumadda teekeed weeyaan iyadaa sii wadeysa howlihii inta xukuumadka laga soo magacaabayo. Dastuurkan wuxuu leeyahay xukuumadda digsoonida lagala laabto ama ay dhacdo shaqada iyadaa sii wadeysa intay laga soo magacaabayo xukuumad kale, ra'iisul wasaarahaas iyo xukuumaddiisa leeyahay. Marka waxa uu yaq badan waxay ahayd in xukuumaddu way fashilantidii ra'iisul wasaaraheeda iyo gurihiisa wasiiradiiba, in haddana madaxweynuhu uu dhahay ra'iisul wasaaraha kusimo magacaabay magacaabis uu kasoo dhigay. Taas iyadana waxay ahayd waxa la yaab leh dastuurka ka hor imaanaya. Ra'iisul wasaarahan wuxuu xilka ku wareejin karaa ra'iisul wasaare kale, ra'iisul wasaarku ma wareejin karo. Sidoo kale Xasiyare ayaa sheegay in xukuumaddii la kala diray aysan xaq u lahayn in ay meelmariyaan hay-ado waaweyn oo dastuuri ah, balse hay-adahaasi ay meelmarin karto kaliya xukuumad kalsooni haysata. Waxaa dhacday arrimo masiiri ah oo aad cajiib u ah, sida adeega garsoorka, dubtaroorka oo arrimo xasaasi waddanka taabanaya. Dowlad noocaas ah oo dhacday in inta la keenay golaha wasiirada haddana odayaan waxyaabaha masiiriga ana dowlad dhacday go-aan kama gaari karta. Haddana kasii darray adeegii garsoorka waa la ansixiida leeyahay, haddana halka uu simareen ma sharci dhex kala aba, sababtoo ah sharciga lagu dhisay adeegii garsoorka wuxuu qabaa 5 qof la soo magacaabay, 3 dowladda soo magacaabayso, 2 golaha qareenada Soomaaliyeed inay soo magacaabeen dad magac ku leeyihiin, tiina meena dhexin ayaa 5 qof iska sheegay. Intaas waxaa dheer maxkamad dastuurina ma jirto, adeeg garsoorka waxaa ka mid noqonaysa otomaatig ah, rabaa inay ka mid noqdaan maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare, xeeraaliyaha guud iyo guddiga xuquuqda insaanka. Guddiga xuquuqda insaankana ma dhisno, oo baarlamaanka lama aasaan golo wasiirin lama keenin, maxkamadda dastuurina ma dhisna. Marka wax noocaas ah ayaa meesha isku jacbariyay. Waxaan aaminsanahay inay yihiin fowdadii iyo sharci darradii iska socoto fowdeynka lagu duldaray oo seen dhalaana. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii golaha wasiirada ee ku sameeyayaasha ah ay meelmariyeen 30 bishii hore guddiga adeega garsoorka ee dalka iyo hay-adda batroolka, iyadoo arrintaasi siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku tilmaameen sharci darro.